شانتي بشي طبناد لبدا كون يشان يو طبنايا ايد مركي وصير رسمية كوبكا كوبادا عكتا اي سومالي لان سير رسمية اوغا فرماي مغالوين كبورما يو برعو او لغو عياري اي مغالا داني بورما قيب كميدا كوبكا سي غرونكا حاجي داهير استاديم ايا وحا مانتا كفرماي عياري هوغو دنبي اي كوبكا كوبادا عكتا اي سومالي لان يو دي فود ديسترين حولكا قبالكا ساحل يو حولكا قبالكا سلل او يقوشو راعدي حولكا قبالكا ساحل دانكا كلا يوغنو واحا اسلا وقتيكا سي فود ديستري حولكا قبالكا هود يو حولكا قبالكا بوه اللي او يقوشو هالكا سي كور راعدي حولكا قبالكا هود انتي عيارة هاني اي سعودين ايا وحا هالكا سي شهادوين لغو قدون سيي حولكا قبالكا بوه اللي او نغدا حولكي وغو عيارتا ونكسنا انتي عيارة هاني اي سعودين وحانا مادا شاسي قوب جوغا ها قار كميدا وسيرا دا حكومة دا سومالي لان قدومي ياشا قبل دا اوضل سلل يبوه اللي ساحل سيدو كالي يغونا وحا مادا شاسي قوب جوغا ها ما يركا دقم دا بورا ما يركا سلل يا ما يركا بوه اللي انك كدقم هان بورا ما dibaato wixii la soo gaadhay ee dadkayga soo gaadhay waa ka tacsadeynayna laakiin waxaan mahad ilaahay ah in martidi noo timiday wax xagtayna inay jirin taasi waa tu ilaahay loogu mahadno bulshada weynta soomaalilandna u sheegaynaa intii aaminsanayn inay dhab buurma ciyaaro ka dhici karin inay tahay ciyaartii soo gudbuday si nabadgelyo ay ku dhammaatay si wanaagsan ay ku dhammaatay fadhiyo saaxiibkay gudoomiyihii gobolka saaxil galbateedi isaga waayo isku qof umaanaisku gobol umbaana halkaataan joogana mid umaana aggaataan joognana mid umbaana anigoo runtii ku hadlaya magaca barasaabada gobolada todobada gobol ee halkan ciyaaruhu ay ka socdeen waxaan barasaabka ugu mahadnaqayaa runtii sida weyn sida weyn isaga iyo maayarka xildhibaanadii kale ee deegaanka dadweynuhu sida aad iyo aadka ay mataqaana marti gobolka awdal waxaan ugu sii bishaaraynayaa taageerayaashayada reer hawd ee reer hergeysa xulka gobolkayga taageera ayaa waxay u ballan qaadeen soo dhaweyn ilaahay markuu dadkiisa abuuray ninow muu abuurin inuu damiim noqdo ama mugafal noqdo nin walba waxaa ku aasan taalad baa ku aasan karti baa ku aasan in kartida qofka bini aadamkii la soo baxo mid baa ku wanaagsaneen xisaabta oo ku wanaagsan farsamada mid baa farsamada ku wanaagsaneen oo ku wanaagsan sainska mid baa ku wanaagsaneen ciyaaraha anigoo kale ku wanaagsanen iyo maayirka magaalada Berbera waxaana xusid mudan inay gobolkani awdal ka soo baxeen afar kooxood oo kala ah xulka gobolka Gabiley iyo xulka gobolka awdal xulka gobolka Saaxil iyo xulka gobolka Hawd sidaasina ay uga mid noqdeen afartaasi kooxood ciyaaraha sideeda ee lagu ciyaarayo caasimada Somaliland waa Cabdullaahi Daar Waais TV-ga caalamiga Royal magaalada Borama